waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودياشينو جعلنا هايو إقيميغا يقدر انتي نغمودان كسو دوادا ورقة تيفيغا سومالي چانل ويدن كغا إمانا يحارونتو كلي يهي مغالا دو نيروبي قدو بدا ورقين ناد كغا بغن دون تانا ديئة بقدرنا وحا كمي نقان مدحوينها الدولادة فدرالك سومالي او قدiga أمنiga قرنكا مغالا دو مغدشو كلا قاطي كلا لوغا هل دي أمانكا قودي دالكا رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية ومركي وغوري تاني مركي لو مقعبي حلك رئيس الوزراء نمو إساقي وفدي وقامين يسو غاري مقالة نيروبيا ودن كينيا مدحوين أبون تلان دكتر عبدولي محمد علي قاسو دقاح ديجي ميد كميدا بون دوين كي كوبر براي روباب كي دادات كوتي كدا ديجانة بون تلان تليه عيدا مدى أمان كمامول كتشوبي مقالة كسمايو عيسى كمبوني يلابا كمبدا إلى الذي سوى لغو ديلي مقالة كسمايو وسيوين لغو آسي قداها مقالة داسي وزارة داريمها قداها سومالي لان أو كولان لقادتي هيا دها ورباهينتا ومركاسي لغاها لديي سيدي وباهين لهايين وراركا دانتا يوغو جرتو بلشادا شيري سوغي مادين چاليادا مركاسي كسو جيدا ديگانا دا چوبا لان أو أي كو تاغيرين maamulka Jubaland iyo doosana warbixin ka dhageystay Sheekh Axmed oo isagu dhawaan dib uga soo laabtay magaalada Kismaayo magaalada Garoowe oo dib uga bilowday isla markaana uu ka furmay kulan diimeedkii looga hadlayay qaabkii loo horbarin lahaa goobaha lagu barto shariicada Islaamka qodobada dibadda aad ku maqli doontaan daawadayaal waxa ka mid noqonaya qaraxyo markaasii qasaare xoogan dhaliyay oo ay soo tarayaan qasaarihii ka dhashay kuwa uu ka dhacay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciiraaq iyo waliba dagaalo horlay oo dib uga bilowday koonfurta Suudaan qodobada iyo kuwa kale aad u farabadan ba warkeena ayaad kaga bogan doontaan goordho balse aynu ka horeysiino qadaraadeega bulshada madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Maxamuud ayaa gudiga amniga qaranka waxa uu magaalada Muqdisho kula qaatay kulan looga hadlayay amniga dalka kulaasi oo ay san ka soo bixin qodobada la shaaciyay wariyaha Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Balaaq ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho xilli bilihii ugu dambeeyay qaybo kamid gobolada dalka gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho walaac laga muujinayay xaaladda amniga darro oo ku soo kordhay ayaa waxa jira dadaal kala duwan oo ay sameynayaan guud ahaan hay'adaha kala duwan ee laamaha amniga dawladda Soomaaliya waxana kulankani ay yeesheen gudiga amniga qaranka uuna goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanan jirin wax faahfaahin oo ku aadan waxyaabihii looga hadlay oo ka soo baxay kahor inta uusan kulankani furmin ayaa waxa warfadiyeenada warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha Muqdisho lagu casuumay inay yimaadaan xarunta uu kulankani ka dhacayo waxana kulankani oo qaatay saacado dheer kadib saxafiyiinta lagu wargeliyay inay san jirin wax war oo warbaahinta la siinayo waxa ayna warfadiyeenadu goobta ka soo dareereen iyagoona xog lagu farxo iyo mid laga naxatoona aanan u gudbin karin bulshada Soomaaliyeed ee sida gaarka isha ugu haya kulamada looga hadlayo amniga dalkooda ee jeclaan lahaa inay maqlaan natiijo lagu farxo wax qabadina ku xigo maalmihii dambe ayaa qaraxyada xilliga habeenkii ah iyo beegsiga baabuurta saraakiisha dawladda ee miinada lagu xirayo waxa ay noqdeen kuwo ku soo badanaya Muqdisho waxaana madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo dhawaan mar uu ka soo laabtay safar dalka dibadiisa ah uu si carale kaga hadlay amaan xumada dalka isagoo shacabka ku qanciyay in bilaha soo socda ay dawladdu qaadaysaa tallaabooyin ay guud ahaan gacanta ugu qabanayaan guud ahaan gobollada dalka waxaana hadalladii shirkiisaas jiraa id ka mid ahaa
بريان دبواد مغلسين أمواد لسعتان دباتوين كا نمكي نبديت كا وضان ومد سوماليد وحربنا هنا وشغنا وحواي دقاق قدام بي إسمين كرين واي وعبسي وحككين يا وحاس إسمين ومد وحوي دي سنينا بلا صوص عضاي وحون قانا يهدي إلهي يرادو حلق قدام بي شباب دلك ملك مدى إني كتاليان إسورودو إن لقى حرايو لقى سفايو قعنتو ذا يكبحضو قعنت الدولد الصومالي شعبك الصومالي أيوه إني كتشدان إبصون نغطان رجينينا حلي وليبا أو أي شعبك الصومالي كتما دقيلة دانكو آدن دينا عأمنيقا وحا مغدشو كصوبة تقول ما اللوغو مقعدر أمانك الدالكا كوا أو نتيجة دو مال مكدب أي ديب أقول لابطو هالكي أي كصوب اللابطي عبدالرساق جامع علمي بلاك صومالي تشانال مغدشو رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية بوداني عبدولي الشيخ أحمد محمد أي مركي وغو ريسي تاني مركي الله مقعبي حلك رئيس الوزراء نموحا وسوغاري إساقي وفدي وغامين أي مقالة نيروبي أي ودنك كينيا وفدي غني وغامين أي رئيس الوزراء حكومة الفدرالية الصومالية عبدولي الشيخ أحمد محمد أي وحا قرون كجوما كينياتا سيوين وغسو دوويي سفيرك الصومالية وفدي كينيا أمباسدر محمد علي أمريكا iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda Kenya waxa uu wafdiga ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyay kadib magaalada Nairobi uu kulamo kula qaatay masuuliyiin ka tirsan wadanka Kenya iyo waliba xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya iyadoo sidoo kale lagu wado inuu booqasho ku tago xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Kenya halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya وزير كارمها دبدة حكومة الفدرالية الصومالية عبد الرحمن دعالة بيلي أي وحاو صحافة وغور بحيي سفر كوفدق رئيس الوزراء يكوي مادين ودن كني كينيا سفر كوفدق رئيس الوزراء يكوي مادين كينيا يا وحاو قيب كيهاي سفر رأي كسو مرين ودمدا يتوبية يجبوتي هل كاسيو يكول مكول السوقاتين مدحدا ودمدا سي سعودالك يغاني وحاو قيب كيهاي سفر كي أنكسو مرة إثيوبيا يي جيبوتي وحوي دلال كجاركا أنغو برايم منستر كي دولد وعسوبيين إنا نصو مرة صو سالانو حال كي وحمر يانو غشاكينو يغا لفتو دنو شاكيان وحا أيو ملاينا يانين إلا قبطو هدي وحوي دلال دلان جارنا هي كينيا وحان لكل مدونا مدهونا كتيجينكا waxaan la kulmi doonaa dadka Soomaalida halkan degan haday noo soo raagasho also waxaan la kulmi doonaa ambassadorada halkan registerka marka waxaan u soconaa waxa weeye inaannu soo salaano jaarka iyaga ayaan u soconaa bari hadii ay beed mar waxaan tagi doonaa Kampala oo sidaas leegan sameyn doono waxaan filayaa marka taas inay dhameystiri doonto socdaalka iyagii inta wixii ka dambeeyay laga yaabo wadanada kale ku xiga roundka labaad inaan iyagana soo marno ayaa laga yaaba marka taasi waa taasa socodka ay ku taluuqsan yahay de wakas marka wadamada Soomaaliya ciidamada lanta miya muhiimadu ay tahay inaan soo marto taasi qayb ka tahay sidaad ogtiin wadankan ciidan weyn baa ka jooga Soomaaliya iyagoo qayb la xaal ka qaadanaya dib u hantiga dalka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin AMISOM haddana iyadoo saatay haddana deejaar baan iyaga nahay waxay noqotay inaan dawladaha jaarka soo marno waa dawladda cusub iyo ajendaheeda iyo arrimaheeda aan munaaqashad ka sameyno marka sidaa daraadeed baan u nimi wadanka kan madaxdan la kulmi doonaa waan sheekaysan doonaa arrimo aan naga dhaxeeya ayaan falanqayn doonaa marka sidaas aan halkan u nimi madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay dad midig galay oo markaasii kamid ah buundooyinkii iyo goobihii ku burburay roobabkii daadadka watay ee sanadkii hore ka daay deegaanka ka tirsan Puntland. Wariyeena Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Garoowe. dagax dhiga buundada midig gala oo ay gooyeen roobkii duufaanta watay ee Puntland ka daay dhamaadkii sanadkii hore waxa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas xubna ka tirsan xukuumadiisa xubna baarlamaan maamulka iyo shaqaalaha hay'adda wadooyinka Puntland oo maanta dhismahaasi bilaabay
roobabkii daadadka watay ee Puntland ka dhacay bishii 12aad ee sanadkii la soo dhaafay waxay ahaayeen kuwa sababay khasaare aad u tiro badan oo ay ka mid ahayd go'itaanka wadada halbowlaha ah ganacsiga Puntland iyo isu socodkeeda taas oo sidaad u jeedaan uu soo gaaray burbur baaxad leh isla markaana dhulku hoos u go'ay ku dhawaad 2 mitir iyadoo oo balaac ahaan dhulku go'ay ilaa 500 mitir dismaha buundada no socon doona muddo 35 maalmood waxa ku baxay lacag gaaraysa $300,000 oo ay guud ahaan bixin doonto dawladda Puntland sida uu sharaxay gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland Maxamuud Cabdinuur ee mashruuca kan waxa ku baxay $300,000 dhamaantiisna waxa bixinaysa dawladda Puntland ee muddo waxaan raadinaynaa dalalka caalamka oo mandariska aanahay inay waxna gacan ka geystaan iyo hay'adaha internationalka nasiib wanaag ma isa suuragelin markaan fiirinay saacadaha laanta bulshada caalamka oo ilaa hadda aanan wax jawaab ka hayn markaan fiirinay golaha wasiirada waxay go'aansadeen in madaxweynaha ku xigeenku qaato waxa weeye buundo shub ah in laga dhigo oo 4 god oo biyo maran leh god walbana uu yahay 3 mitir madaxweyna gaas oo goobta dhagax dhiga warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in shacabka iyo dawladdu ay isku tashadaan si loo kaafto deeq la weydiisto beesha caalamka ee dawladuna diyaar u tahay shacabkeena oo waxa inay diyaar u yihiin inay ayagu wax qabsadaan inay isku kalsoonaadaan inaannu isku filaano in aanan magan cid aan cidna aan lagu noqon dalkayaga dhismihiisa iyo wax ka qabadkiisa taas way muhiimada koowaad aan leenahay tan labaad waxa weeye hadaanu leeyahay waxaan sugeynaa macaawinada dabadeed iyo lacag tira badan oo muddada ku baxda da waxa weeye intii hore u burburteen waa si burbursanaysa in kala badanna way burbureysa markaa intaasii kadib madaxweyne gaasi waftigiisu waxa uu si gudbeen degmada Dangoroyo oo ay hay'adda bisha caaskaga la wareegayeen raashin dawladda Turkigu ugu talagashay dadkii duufaanadu saameeyeen waxaana madaxweynaha iyo waftigiisu soo dhaweyn aad u ballaaran kala kulmeen dadweynaha tuulada Sunjeef iyo degmada Dangoroyo oo caruur iyo ciroolaba ay si weyn ugu soo baxay madaxweynaha oo ka hadlayay goobta ay kula wareegayeen deeqdan raashinka ah ayaa si adag uga hadlay arrimaha la xiriira musuqmaasuqa isagoo ka digay in aan la musuqmaasuqin raashinkan lagu talagalay dadka tabaaleysan wuxuuna tilmaamay in guud ahaan dawladdiisu la dagaalami doonto musuqmaasuqa cidii lagu helana tilaabooyin ka qaadi doonto waradan waxa naga timid Turki waxa loo keenay dad baahan oo masaakiin ah oo gobolka ku nool waxaan idin sheegayaa ama maamul qofku ahaado ama askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado wallahi tunba wallahi hadaan aragno hal jawaan oo si khaldan ku baxo qofkii waxa sameeyaa wuu helayaa jaasadiisa waan ka jaaseynaynaa ma rabno dad baahan baare waxaan u baahanahay dadkaasi baahan sidii loogu talagalay in mucaawid u gaarto dabcan waan ognahay musumaasub qolkii boqol lama dhameyn karo laakiin musumaasub waa la caadeystay oo laakiin markii inta la caadeystay dan qofku inuu inta xoolo umadeed qaato haddana ku nabadgalo oo ku joogo oo waliba ugu faaniyo oo maaragtay ku barwaaqoobo de waxaas waxaan u nabeed mahay waxaan aan la dagaalamayna weeye sidoo kale madaxweyne gaas waxa uu intii ku sugnaa degmada Dangoroyo kulan la qaatay dadweynaha iyo maamulka degmada iyagoona dadweynaha degmada iyo maamulku soo gudbiyeen baahiyo ay u baahan yihiin in dawladdu ka taageerto kuwaasi oo madaxweynuhu ballan qaaday in wax laga qaban doono maxamed saciid somali channel garow wasaaradda arrimaha gudaha somaliland ayaa waxa magaalada hargeysa ay kulan kula qaadatay qaar ka mid ah hay'adaha warbaahinta waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii ay u baahin lahaayeen wararka ay danta ugu jirta bulshada waxaa warkan inoo soo diray Khalid Ibrahim Abdi kulankan oo ay goobjoog ka hayeen wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta hay'adaha warbaahinta ee ka hawlgala Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la isku weydaarsaday aragtiyo nifirkood ahaa sidii warbaahintu uga qayb qaadan lahayd ilaalinta nabadgelyada iyo soo dhawaanshaha bulshada iyo waliba sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha abuuri kara colaadda kulankan oo sidoo kale ahaa qada sharaf waxaa hadal wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcad ee ku soo koobay ujeedada kulankan uu yidhi halkan maanta waxaan ku kulanay dhammaan warbaahinta ka shaqeysa Soomaaliland haddii ay yihiin telefishinada haddii yihiin websaydada haddii ay yihiin joornaalada iyo dhammaan wasiirooyinka lagu fuliyo ama lagu baahiyo ee wararka runtii waxaan halkan jeclaan maanta inaan aad iyo aad uga mahadnaqo ragga iyo dhalinyarada ka socda hay'adaha aan sheegay oo runtii si wanaagsan aqoon is weydaarsi aanu kaga tashanayno sidii Soomaaliland loo bili lahaa ama wanaageeda iyo waxaynu qabsannay caalamka loogu baahin lahaa ummadda reer Soomaaliland halka ay horumar ka maraysana loo baahin lahaa
si ay nuu iibino qadiyadda Soomaaliland ee dhabta ah ee caalamku maanta inagu majeeranay. Waxaanu ka wada hadalay in wax la wixii khalkhal gelinaya ama xumaan ama nuqdad ku sameynaya horumarka bulshada Soomaaliland ay gaadhay oo ay ka mid tahay qabyaaladda ee wararka aan runta ahayn, kuwa colaadda hurinaya iyo kuwa naxliga isu gelinaya ummadda reer Soomaaliland, in dhammaanba laga reebo warbaahinta mas-uuliyadda warbaahineed leh oo runtii qayb weyn kaga jira warbaahinta ay kaga jirto horumarka dalkan iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa. Waxaan aad uga mahadnaqayaa dhammaan bahweynta warbaahinta sida wanaagsan ee aan u naaqashnay, ee aan isula garanay inuu dalkan u baahan yahay in dhinac walba la iska istaago ama meel looga soo wada jeesto horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Warbaahinta ka hawlgasha Soomaaliland iyo xukuumadda ayaa inta badan kale sheegtay cabashooyin, waxaana hore kulamo arrimahan looga gol xadhayo ay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsanay soo waabuleen, inkastoo aanay muuqan wax isku soo dhawaanshaha kulamadaasi hore ka soo baxay. Khalid Ibrahim Cabdi, Soomaali. Shiray isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee ku dhaqan UK ayaa waxa ay ku taageereen maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kalena warbixin ka dhageystay Sheekh Axmed oo isagu dhowaan dib uga laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Waxaana xafladda iyo weliba shirka ay u dhacay sida tan. Xafladan oo maanta ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee dalkan Ingiriiska ayaa waxaa halkan warbixin ka dhiibi doona oo jaaliyadda uga warrami doona wixii ka jiray Jubbaland guud ahaan. Professor Axmed Sheekh, oo in badan ku maqnaa muddo ugu yaraan sanad iyo ka badan ah, wuxuu professorku inooga warbixin doonaa marxaladihii kala gedisnaa ee ay soo martay Jubbaland iyo halgankii. Anigu waxaan caawa aan halka isugu nimi inaan idinla socodsiiyo xaaladda Jubbaland meesha ay marayso, inaan si fiican faahfaahsan aan ku caddeeyo. maxaa jira ana hadda wax soo baxay ana ugu dambeeyey muddo yaroo gaaban oo aan 19 dhameen baan ka soo maqnaa. Hadda dhismaha magaalada aada buu u socdaa, aad baa loo dhistaa. Cusbitaalka waa la dayactirayaa, meelaha dhismooyinka dowladda waa la dayactirayaa. Weli ma arkin waa magaalada aan la yaabay oo ugu guryo dowlad badan. Guryaha dowladda waa magaalada xitaa qunsulka Talyaani gurigiisaa ku yaalla. Wixii guryaha waa la banay, laakiin waa dundunsan yihiin oo waxuu baahan yahay hadda maamulku wuxuu doonayaa inuu dib u dhiso. Walee, waxaan filayaa qastiga kulankani wuxuu ahaa Mentor Axmed Sheekh aan warbixintaa ka dhageysano, warbixin waafiyana uu inaga siiyey bilowgii ilaa dhammaadkii iyo xaaladdu hadday meesha ay maraysaba. Kolley, inta uu joogay meeshaana waan wada xidhiidhaynay isagiiyo madaxa meesha iyo khiyaartaba. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa warbixinta waafiga ee isnaga siiyey. Waxaa inaga markaa doorka keliya linooga baahan yahay weeye in jaaliyadaha dibaddu inay taageeraan oo ay maalgelin sameeyaan. Af keliya lama rabo iyo sacabaan garacno. Waxaa loo baahan yahay in la dooneed gareeyo oo maamulka la taageero oo dhulkii maalgelin lagu sameeyo beere iyo guryaba noqotayaaba. Sidaa daraaddeed, dadka gobolka Jubbaland wada degan waxaynu leenahay reer Jubbaland nabad wax idin dhaama ma leh. Sidaa daraaddeed, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Reer Jubbaland waxaan leeyahay miisad wada fariista, wada hadal wax ku qeybsada, cadaalad wax ku qeybsada. Cadaalad wax ka fiican ma jirto. Waxaan rabaa inaan muujino taageerada aan u hayno gobolka isaga ah. Gobolka taariikhdiisa cidi ka shakeyn mayso, nin walba wuu ka dhergsan yahay. Legdin fara badan oo siyaasadeed oo jilaafo wata oo hagardaamo wata oo tabantaabyo wata oo takhaakhun wata yuu soo maray. Arrimahaasoo dhan ciidamka Ilaahay waxaa looga gudbay daacadnimada iyo niyadsamida ay mas-uuliyiinta wax ku hogaaminayaan.
وايو هديك كلام ما بعيد عدين بينك وجولستان إن أي نقطة ما أنت استيت أوف جوبلان إن أنه ما قاعد شك شكله ما أهاتين فرنتي وحلقة وايو سومالي أما سومالي أقول عدالة وحلي هذا ومضى وحي أبا أنت هاي عدالة أنا جو كفى إذا سنة يوم مناسبة دن وحان مرلا بعد تهنيات ودرا يا شيخة مدحوينها على مساركي ريسن لي أما وقت كده وأكد على مجال هذا كسمائي لو على مساري أد بانكو جو تهنية دين يا إيو حل قاله وسير هذا أصور دستي متقعنا أدور دستي دتك ديان كدجن إيجانا أد بانو سود وين أنا دمان هانتود سومالي ذا إيو ولا علين تو ومهم إيو ذا إيو ملو جارا وذا جيركا إيو وحلوه هلا كلاتجا وحبل لو مهلا أد بانو مركا وسود وين أنا شيخة عن نشيا يا ورت وكفر حسن هاي دتك ولا علي هالكيميت قبلها ولا علي هالكيميت أحمد شيخنا aan sugeeyna intaas soo solo soo noogu soo noqon laha warbixin rasmi ah soo noo siin laha meesha naga siin laha aad baan la soconay ilaahay wuu noo keenay alxamdulillah sharaf caalamiin haddana wixii kale wuu noo sheegay wax kalena haddana wuu sheegay aniga waxaan aruuriyay lacag 4,000 iyo waxaan hayaa 4,000 iyo 400 pound ayaa aan dadka aruuriyay saddex baabuur waaye saddex baabuur waan tagay نمبر كودي تليف كود واكن عربونا بحي بابور كي بابا حالي غربا تضبكون مع الوقت قادي الحواي وحان يبريا ساد يو عابين ليه فان كادينا قشي حداد حد وحبين كرتينا ويلكم هاي راتا حبرات حداد ليدنا بلنا قادينا قدو ما شيل أهل كان دقن وانا فراح كسرتي تليه عيدا مضاه مامول كجوبة يا مقالة كسمايو عيسي كامبوني يلا بكم إذا إلى لدي ساه أو لقود لي مقالة كسمايو أي وحا سيوه اللوغو عاسي وقودها مقالة سي يدو مامول كجوبة نوقها اللي ديلك تليها وريه نقدر محمود حريد أي وربحين تن إنو قد دياري إسلامر كان إنو قد صدري مقالة كسمايو الله أون حريستي وحامان تقبورها وقوية مقالة كسمايو اللوغو عاسي تليه عيد مدى أمان كمامل كتشبالان اي مقالة كسمايو عيسى محمد اللاكي او لو يغان عيسى كامبوني إيا اللبكم إذا إلا لديسا كواسو سيدا اي شاقين مسوليين تمامل كتشبالان او دلكو ذو كدن بيي نين او اذير اوها تليها او مركي هوركسو غوستي حركة دا الشباب كدمنا إلا لأوها مرحوم كالدلي عيسى كامبوني آسك تليه عيد مدى أمان كمقالة كسمايو إيا اللبكم إذا إلا لديسا ayaa waxaa ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo masuuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubaland Macallin Maxamed Ibrahim iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubaland Maxamed Warsame Faarax Darwish oo hadalka kooban ka jeediyay goobta aaska ayaa tacsi kadib waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan go'aamo adag oo ku wajahan al-shabaab inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan joognaa qabuuraha magaalada Kismaayo shil xalay dhacay nimankii nabadiidka ee diin diidka ee Soomaali diidka ee nolol diidka fal ay sameeyeen yaan joognaa dad ay laayeen oo si fulinnima ku laayeen aaskoodan joognaa waxaan rabaa markaa inaan laba masjid ama laba fariinood aan diro fariin waxaan u dirayaa iyaga fariin waxaan u dirayaa iyaga waxaad ogaataan laga bilaabo maanta ninkan shabaab ku tuhunno ninkan shabaab ku tuhunno aan ku tuhunno meeshaan ku tuhunno baan go'aan kaga gaareyna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sida aan walaalkay u sheegay wasiirka arrimaha bulshada meeshaan aan joognaa waa meel qabuurihii Kismaayo ah sababta aan u joognaana waxa weeye falkii fulinimada ahaa ee xala dhacay marka ugu horeysa waxaan u tacsiinayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidamadii amniga oo ku jiray taliyaha amniga Kismaayo falkii xalay foosh xuma ee loo geystay
وان كتاع سينا يا وقتاع سينا يا وان كلو وتاع سينا يا دمان إذا ماذا أمنك تشبلان ملك استعي تشوغان أما شعر حق الشدو أما إذا هكذا أنتو وحوي هذا ونسكور قمنا إن شاء الله وحنا كسب عدوانا إن تلعبوا لينك يسكت ضيعين وقرية أما وقبيل كقرية أما مبدأ كقرية وحنا شيء إنه لم نقدون وواجب وأمر وأمر إنسان فلنت إذا وحاسك كارسن دونا شعبك دقمذا كسمايو وأنه قامل إن مزولين تدقمذو يا أرمها أمنية وهو قامل يوسيرك أمنية برشوين تو هو قامل يوسيرك أرمها برشدة وحان لنا هاي هدي يقولي كتيران هدي لا سود ويو هدي هويهين هدي رجيهين وعادوا قاتان تلاوة أنا حريصان إلى قاضي هيو جيري ذا الله أن حريسته تليه عيد ماذا أمان كدق ماذا كسمايو إمام الكتشوب اللان عيسى كامبوني أيا سوين لوغة دريمي قدها مقالة ذا كسمايو يقودها بقبلة ذا جبوين كا وحان عيسى كامبوني لغسو حاسوسان دونا وحقب ديك لدوان أو كسو قبتي ديغان ذا قبلة ذا جبوين كا كواسو أي كمتهاي أمان كي يكالة دمينتي مقالة ذا كسمايو أو دب أسو عليي مددي وهايي حلك تليها عيد ماذا أمان كمقالة ذا كسمايو خضر محمود حريد سومالي تشانل كسمايو مسجد كالهدى اي مقالة قرو اي وحا لغب الله بي كلان ديميد اي كاقايب غلين علماء الدين كوكو عانسان سومالي كاو اللوغة هل دي سيدي الله هرمالين لها قوبها لغو برتو شريعة دا اسلام كا وريه نستمير عبد الرحمن عبد اللي اي وركان وحا ينوغة صدرتين مقالة قرو كلان ديميد كانو اللوغة قل لها انسي بلاشا لغو برودات كا cilmiga shariicada islaamka gaar ahaan dhalinyarada si loo soo saaro jiilka yar culimada Soomaaliyeed ee hadda diinta ka fidiisa Soomaaliya isla markaana ay uga dhaxmuuqdaan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed faafinta cilmiga shariicada islaamka ayaa waxa ay culimadii ka qayb galay ka kala yimaadeen magaalooyin kor u dhaafay 18 oo ku kala yaala Koonfurta Waqooyiga iyo Bartamaha Soomaaliya gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo goorayntii daafuray kulanka ayaa waxa uu si qoto dheer uga muhiimada ay leedahay in dadka la baro cilmiga shariicada islaamka oo uu dhinacyo badan ka taabtay sheekhu walaalayaal saala socotaan insaanku xayawaanadka ama noolayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay cilmiga iyo aqoonta bal waxa la socotaan aabaheen aadam sallallahu alayhi wasallam wixii looga fadilay malaa'igta oo cibaadaysta oo aan waxba cunin waxba cabin oo makhluuq ilaahay oo cibaado kaliya ku mashquul ah waxa looga fadilay waxay ahaayeen cilmiga iyo aqoonta cilmigaas iyo aqoontaas waa waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala anbiyaadiisa u soo dhiibi jiray oo waxyigu ku iimaan jiray waxa uu rajaynayaa marka cilmiga asaasiga ah oo mustaqbalka adduunyada iyo midka aakhira ku xiran yahay waa cilmiga xagga Alle ka yimid subhanahu wa ta'ala wi cilmiga asaga waa cilmiga calaamada u ah qofka Ilaahay khayrka uu la doonay iyo qofka aan la doonin asaga calaamada u ah Sheikh Ahmed Abdi Samad ayaa isna dhinaciisa sheegay in kulankan mid ka horeeyay oo lagu qabtay magaalada Laascaanood laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in baaritaano la xiriira meelaha u baahan in dadka wax laga baro ama laga hormariyo ee dhanka cilmiga shariicada Islaamka la soo sameeyo. Intaas kadib kulanka la isugu yimid jeedooyinka laga lahaa waxay ahayd marka la baaro hababka cilmiga aynu u baranno meelaha aan ka liidano si isaga kabna oo isaga buuxna meelaha aan ku wanaagsanna si u sii horumarina maxaa cusub oo aynan hore u aqoon oo fiicnaan oo aan soo kordhin karnaa waxa kale oo hadafka ugu muhiimsan oo asaasiga daraasada kadib uu ahaa in la diyaariyo manhaj waxbarasho oo dhameystiran oo lagu mideeyo guud ahaan حلقات كعلمك بلشدة الصومالية دلك قديس يدبدي سبا
qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulan diimeedkan gaar ahaan ganacsatada ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ballan qaadeen in sida ugu haboon ay uga qayb qaadan doonaan haday noqon lahayd dhinacyada dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee wax lagu bari doono dadka la barayo shariicada Islaamka. Haddaanu nahay reer Garoowe, sida sheekhuba u sheegay, waxaan ballan qaadaynaa inaanu arrintaas waxbarashada ah oo diintaas ilaahaya oo xaqada Islaamka lagu horumarinayo culimmadu se inoo keen inaan uga qaadanno, annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii dhaqaale ah iyo wixii loo baahan yahay iyo wixii lagu horumarinayo inaanan waxba kala harin. Gabagabadii kulan diimeedkan ayaa waxaa ka hadlay Sheikh Maxamed Xaaji Yuusuf Hormuudka Jaamacadda Bariga Afrika Garoowe, waxaana uu sheegay in ay dowladda Puntland ka codsanayaan in ay miisaaniyadeeda ku darsato qayb ka mid ah horumarinta waxbarashada diinta Islaamka. nicmooyin badan baa Ilaahay ina siiyey, waa ladannahay alxamdulilaah bilcaalamiin. Sida culimmadu inoo sheegtayna, dowladda waxaan ka codsanaynaa si caam ah iyo si khaasaba miisaaniyadda in lagu daro qayb ka mid ah waxbarashada diinta Islaamka. Manhajkaasoo kale wax badan ku bixi maayo, boqolkiiba hal miisaaniyadda dowladda waa ka badan tahay, aan u malaynaya boqolkiiba xataa nus haddii la yidhaahdo. Midhaha ka soo baxana wax badan oo wax lagu bixiyo waa ka khayr badnaanaya. Kulan diimeedkan oo wajigiisii hore lagu soo qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Soolo oo muddo afar casha ka soo socday ayaa waxa ay culimmadu isla qaateen waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen in manhajka ay sameeyeen uu noqdo mid ay iskaabaan daraasaadka ka baxa macaahida sharciga lagu barto iyo jaamacadaha Islaamiga ah dadka wax ka barta. Samir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garoowe. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Somali Channel. Dagaalo culus ayaa waxaa mar kale ay dib uga soo cusboonaadeen koonfurta Suudaan kadib weerarro ay soo qaadeen kooxaha mucaaradka. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada koonfurta Suudaan, dagaaladani ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii koonfurta Suudaan ay kooxa mucaarad ay weerar ku soo qaadeen goobo shidaalka laga qodo oo ku yaalla magaalada Malakal ee caasimadda gobolka Upper Nile. Saraakiisha ciidamada koonfurta Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha mucaaradka ee weerarka soo qaaday ay gacanta ku dhigeen inta badan magaalada Malakal, balse muddo kooban kadib deegaanadaasi ay dib ugu soo laabteen gacanta ciidamada koonfurta Suudaan. Dagaalada oo ah kuwo culus ayaa waxaa saameyn xoogan ay ku yeelanayaan heshiiskii xabad joojinta oo dowladda koonfurta Suudaan iyo mucaaradka bishii Janaayo ee sanadkan ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxyo khasaare xoogan dhaliyay oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 23 ruux, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen kuwa uu ka dhacay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Qaraxyada midkii ugu horreeyey waxa uu ka dhacay goobo ganacsi oo ay dadka ku badan yihiin oo ku dhow masjid ay leeyihiin shiicada oo ku yaalla magaalada Baqdaad, waxaana dhimashada dadkii ku geeriyooday ay kor u dhaafeen ilaa 13 ruux, halka tiro kale oo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale 10 ruux ayaa ku geeriyootay, 23 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax gaari oo isna ka dhacay waqooyiga magaalada Baqdaad. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxa ay sheegtay in qarax kale uu isna ka dhacay bartamaha Kadara, ka oo ay ku geeriyoodeen ilaa 8 ruux, 25 kalena ay ku dhaawacmeen. Galbeedka deegaanka Gazilea waxaa isna ka dhacay qarax gaari oo ay ku geeriyoodeen 4 shacab ah, 11 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada booliska. Hawdayaashaynu jecelnahay warkii waad kala socoteen Somali Channel, xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono waa Cabdiqaadir Koronto idin leh, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.